kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal waxaad si toos aad u daawaneysaan barnaamijka subaxnima ee dhankaas iyo hogaanka s t n baamiahogaaas n waankusoo qaadaaa dhankaas xaalada dalka ee markaasmaabaamawa martinga dcr cabdilam wax nagala qeyb qaadan doonaa barnaamijkan hogaanka iyadoo noga hadli doono arimaha dhanka waxbarashada arimaa danka waxbaraada waanu ognahay in ay jireen guddi farsamo oo madaxweynaha dalka soo magacaabay kskaasi oo shaqadood ahayd iny dibweegis ku sameeyaan howlaha dhanka waxbarasada gudigaa taniyo bishii janwar wwarah kama soo bixin iyadoo markii ugu horeysay ay hortageen madaxweynha waxa uu dib ugu celiyay inay soo dhamaystiraan warbixintooda kadib waxay jirtay inay soo baxayeen warar sheegayo in guddigaasi qaar kamid ay soo jeediyeen in la sameeyo isku shaandheen dhanka waxbarashada heerka sarea ama jaamacadaha waxaa jirta inay soo saareen qaarkood ay soo jeediyeen anirade in laga bixiyo qaar kamida sida dibloma ama shahaadada certificate-ka aan lagu sameyn karin dugsiyada aa jaamacadaha dalka amkusbawa kusooqaadaka c b c maacusubwabarao kusalsan dhanka farsamada waxa uu yahay mid ilaaya haatan dalka ka socda oo qeybo badan oo kamid iskuulaadka lagu dhigo walow ay jiraan caqabado badan oo weli ku hareereysan c b c qeybta ugu dambeysa banaamijkan oo ah xubin kamida barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha li xirii dhankaas iyo warbixin lasoo saaray ayaa waxaay muujineysaa in macalimiinta dalka ay diidan yihiin qaarkood in la siiyo jigooyinka sarsare ah inay maamulayaal ka noqdaan dugsiyaadka sare ee dalka

manhajkaasu la kulmay marka guddigan waxaa loo xilsaara inay dibsku sameeyan janwrbay ahayd mrki ugu dambeysa madaxweyneha hortageen kadib markii madaxweyneha hortageenna waxa u dib u cely ina soo dhamaystiraan warbixintawaenmor i haaan intwaxmaraa gudigaa maaaasoo baay bismila ramaanraiim allahuma sali alaa sayidina maxamed subax wanaagsan dhamaan dadkana daawanayo a aiin maasantahayuaa akanaeno marka haddaan ku bilaabo yani waxaa la yidhahdaa commissionk waxaa layihahda presidental party party wark ayaa la dhahaa waa commission ama waa committee loo xirsaaray inay bal fiiriyaan dhammaan tacliinta yani hadday noqoto basic education hadae noqoto technical hada noqoto secondary haddae noqoto jamacadaha in bal dibdib loo fiiriyo sababta waxaa weeye barnaamijkii eight fourne four oo soddon san lasoo waday ayaa la ogaaday in dad fara badan ay tacliinteeda kasoo baxay qaarna ay shaqeystaan qaarna ay dhexda ku hareen marka hadafkau weynaa waxaawey in bal dhaqangalka c b c da ay fiiriyaan waxyaabaha challenka ama taxadiyaad ama hor taagana ay fiiriyaan dadka muwaatiniinta kenyaanka cabashada ay ka qabaan ay fiiriyaan xataa ardayda la fiiriyo kadibna la fiiriyo arintaan cusban aan qaadanay dhanka financeka yaa kamid doon taliinta waa aali waxaa kaloo la fiirinayaa infrastructurea haysano naftiis ma gu filanyahyngmafilno maaiminta hadaan hayn maaliin lagu tababaray igt hone for barnaamijka ma qaadan karaan mswaa maya waxaa kaloo jira kolejiyaasha iyo jaamacada maadama hoosaa wa kasoo bedelnay kor maka bedeli karana yadana si ay unoqoto barnaami isla jaan qaadi kao isla socon karo arimaas dhan ayaa laga raba inay fiiriyaan runtii way gaaset gareeyeen lot of things na waa laga qoray gaasetka waana baxeen oo waay soo qaadeen araad ay soo qaadeen riportkoodii hore waay gudbisteen januaryna waxay la kulmeen madaxweyneha riport aya siyeen wiigii lasoo dhaafena way kulmeen wiigsoodaf marka waxaa la dhahaa inbal inbaa in bal la fiiriyo wixii lasoo aruuriyay macluumaadka inay sax yihiin si marka khalaas faceka labaad loo gudbo ah in ladhaoriportka uu dambeeye waa kan vluation allakaada vlation waxaan soo arourinay inay sax yihiin d wax ka gudban yihiin inaan fiirino dhowr she a marka soo saareen kow waxay dheheen in bal mawadiga maadooyinka la baranayo c b c dib eges lagu sameeyo lasoo yareyo hadda waxoogo way badan tahay badan yihiin lamarka labaad waxay dheheen t c ts service commission in shaqooyin gaal ay hayaan lagu wareejiyo ministriga waarada waxbaradwaxbarashada quality assurance oo kale dhanka eegista yan tayada iyadana inin ay duplication u jiro ministryna haystaan t c na haystaan oo hal meel lasugu wada keeno commission o oo independent laga dhigo waxay kaloo sheegeen in diblomaga levelka iyo certificate-ka jaamacadaha aysan bixinin eqolegyaashi ay bixiyaan waxaa kaloo laga hadlay macalimiinta trainingka lasiin lahaa waa la isku khilaafitan diblomka aaa ommisso kilaafay aar waxay dee wa ina jamcadd simaada aar waxay dhe ma jamcadd mimaanayso nin walbana doodis wabuu kusaleeyey wuxu dha maadaama jaamacaddo lou talagalay inay bixiyaan mastr egree iy b ayihiin inaysan ku mashuulin waxyaabaa hooseua lasiiymarka md a ol lasiiyo si ay iyakana ay uga qeyb qaataan horumarka tacliinta iyo dadka helay dadka helay mataqaana reg hoos helay inay fursade a helaan ay wabartaan waxaa kaloo jira oo hoos ku qarsan arinta commissionka in dowladdu ay rabto inay locinkareyso jaamacad lairahdo national open university kenya national open university waaxaa wey waa jaamicad ku shaqeysa online dowladda ay leedahay nin wal messhan jooga kasoo galo waxaan u maleynaya way fiican tahay laakiin haddii aanan si fiican uga fikirin lanin areaska aabkalooga fikrin hadhow isla dadkii hadi jaamicadaha haysto ayaa qaadan doona sababt waaa w matalan hadii online university la keeno nin mandhera joogo gaarisa joogd kala joog marsabed internet ma lahaba korantana waa ma lahaba marka injusticki tacliinta oo laga hadlay meesha la ka bilaabnaysa welitana waay ukidboon doontaa dadki marka horajaamcad hastay shaqaa haystay stable ahaa intaas ayaa uga badnaa o laga hadlay iywaabadanyihiin lakin intaaa ll ka hadlin fursadaaji waa maay ma c b c u fursadaa nasina wamaay hadi a wati siin w intaaa c b c aa ugudagelin gudiga ayaan dib uyeer laabano gudiga waxay sameeyeen in atidaweynasoo arurien maamuaina badanwaygeen lakin weli waxaa jirtay in inta badan ismaamulada ay diideen ama ay caadagasoo horjesadeen in c b c lasii jaanqaado ama ay sii socoto lakiin weli ma muuqato in laga wada hadlayo c b c meesha laga saari doono inaa laga saari doonin dowlada horey waxay ubixisay qarash wu hirgelay oo waa u socda baa shaqeynaya c b c lakin countiyada inta bada way kasoo horjeedc b c abdulahi orta warant waxwaliba cusban dadkway ka hor imaadaan yani c b c bis maaha wax waliba cusban way ka hor imaadaan laakin dawladdu waa inay hoos u dhigtaa dadkaas lahadasa fahansiisa dadka markay coera seeg waay kasheegtaan c b c ku wuxuu naga rabaa lacag wuxuu naga rabaa matrmana mahaysano nak masaakiina nahay e dawlada marka akabto si tartiiba lo wedo kuwa diidanna wax otiona ahaa malaha hadaan c b c aan bixino ma gtfan kulaabanana gdibkssaa marka cunugaa c b c hadda socodkiis ma adkaanin hadunbuu soo dhashay haddii fursad la siiyo wuxuu noqon doonaa cunug aad u fiican ha loo sabro fursad ha la siiyo callengka jirana aan kawada shaqayno waxaad moodaa in waalidka iyo arday wuuu barana isleheen matalan cunuga imaade wuu dhahay abahe waxaana loo soo diray leda inaan keeno leda bala kufadhino leda y markaasu abhleda maraa kee otion aa kusiine gaarigaadan kasoo jirayna ama ama hooyo bageedi aan soo jarayna isaga markaas wu jeel n inuu rabwu rabl mgi dama keensana mg marka waaa rabaa in orta palentka iyo macalimiinta iyo ardayga iyo dhanarkaan oo laga wada hadlo materal lastimaalay waxaan rabnaa material oo locale oo accessablee oo rea rabnanag lakin hadi hala keen oola an alno oola ala m hasng unta ahaysani

communitygana consencod ko hala dhageysto hadii la kabi karan halakabo waxyaaba adagnalaga bixiyo maadsantahay mm. dcationrtdcatforms uh, had waay sameeyeen oaysoo saareen waa soo jeedin uh, jaamacadaha sidaa sheegtay in diploma aysan barin ama crtcatbar usaalasoo qaadano arnity waa mid kamida jaamacadda keliya ku taalo smaamulka waqooyi bari waxay bartaa certificate waxay bartaa diploma degree inta ka badan wa jiraan waa ognahay in ay jiraan collejiyo ku yaalo gobolka waqooyi bari laakiin weli jaamacadaha ku yaalaan hadii la yihahda jaamacadahaasi uma university waxay kamidtawaa jaamacad waxay ku taallaa gaaris ma barto hadii la yiahd ma bareysid diploma ctificate ardayda waqooyi barin aan ognahay tayadooda oo graedka la keeno oan ognahay in ay ka yirihiin i kuwa ku biira jaamacadaha maxay noqon doontaa xaaladdaas horta waxaaw waxaan fiirin doonaa yani university act waxaa la ihahdo oo alot of amendment lagu sameeyey laba bedelay lakin guud ahaan markii la sameynaya jaamacadaha hadafka loo sameeya waxay ahayd in jaamacadu ay bixiyaan digreega masterka iyo b h d ga ay noqdaan research center ay noqdaan aysan ku mashhuulin diplomka iyo certificate-awaa loo ogolaaday luby waay lacag iyo wax unbaa wadeen amt a kusameeyeen a qaateen waxaan ognahay in jaamacaduhu dhan ay ku nool yihiin diplomka certificate markii lacag laga hadlayo ln waxaa soo galaya balk weyn ayaa soo galaya jaamacadaha marka hadii ay saa tahay marka dadke collegyaashan raangreeyo oo middle level college private iyo public waxay noqdaanba haddii ardaydii dhan ay jaamacada wada aadeen dadkaas guuriyaashaas dhisan iyo shaqaalahaas iyo intay geynaan tan labaad waxaan ognahay in diblomak certificateku marcetable yahay markii a ruux dgreeu keeno marki ru dibloma u keeno diblomaka la qaata shaqada waaa loo qaataa laba shay horta ko lacag badan ba kaa dalbayo lacag yaran buu ku shaqeyna lamberka labaad technically iyakaa ka fican shaqada qabsashadeedii marka ruuxan skillsna uu keenay lacagtana waa i yartahay marka ansagaa qaadana ninka digree kasoo baxay lacag badan u kaa rabaa

dadki waxbay barteen waba barteen me ada a marka waxaa rabaa in lakala bixiyo diploma iyo certificate o businessk itga a collegs la siiy sababta collegsa waahayaa shaqooyin badanmmnya horta waaaiis local area ad kli karta uma safrasid ain baa lo soo sara waaad uaqaata aia ama uma aiuma ninki joogmander soo safra isag o nairobi amall a wadankiis ma joogo bodin kuoda makaayad wax ka cunaa marka lakin hadduu madheer joogo college local oo tsame quality bixinaayo diploma oo wa ku baranaayo kadib jaamicad kuad ayuu heli karaa narobnairobi gaalisa uga dhawh lakin finaay waan soo safray gurige ma joogi marka waxaa laga hadlayaa accessibility ga afordabilityga iyo quality lagahadla t aliimta aqoy bari melehin collegy ku filan oo malaha lakin c hadi lahadii la kaalmeeyo nvestors lakaalmi anigan kulaadlahay the first private college oo laga fura maderafuray tenty mm elven -hmm. count markaas ma joogin mm -hmm. countga mm -hmm. ma joogin dadka aad la dhaceen waa imaadeen kumaankur wa, ima kumaan wa ka baratay taas waay kutusinaysa in dimand uu jiro waay kutusin in rabitan uu jiro waayku dad ka daaleen safar lod kiyab iyo muraa iyo nikasooa mar a mee sar wuxuu u socdana waa wondasin galis uu kaheli karaa midaa galis ka soo baxey wuxuu u socdaa o dawatu sudan u aadaya midna turkeya aadaya dhib ma laha lacaga lst experience a lakin waxaan ka hadlaynaa dadkan aan awoodu lahayn oo localke ma u fududeyn karnaa jaamacada ama collejiyaal ama collejiyaal la shaqeeya jaamacadaha marka doctor cabdisalam ad waxaa la qabtaa marka in la sameeyo manhajkaasi manaha in diploma icertiicate dib lagu eliyin diploma iyo certificateka loo celiyo colegiyaasha loo celiyo njaamicaduhuna ay ku haraan researchka masters iyo b h d intaas ay ku haraan hadii saas la yeeli waayo waxaa la burburinayaa dhamaan collegiyaasha hoose mathalan haddii collee gurigan ku yaalo diploma bixinaayo nairobi universi diploma ay bixinayso aniken dorana magacaas weynan dorana that means ninkaan kala shaqlaana kudhacays waxay tusinaysaa haddana diplomac lacagta loo qaado jaamacadaa waaweyn iyo diplomac log qaado collegeswaa kala yihiin waxaa kaloo jira maa abdullah nd fanto ah in collegyaasha md collegea mask waxaan ka qabna sax aheen colegyaashu the same quality oo jaamacada laga hel ayaa laga helaa imtixaan marka la gaaro nek ayaa lada n businesska i tka waa national examination center certificate a bixiyaan maaha qaarna waa i c m qaarna waa waa c c c a iyo casnep koosaskaas dhan waxaa ambralyaal ayaa jira oo wax lagu qato certificate oo very quality go hh yahay marka fikradda aan ka qabno collegek waa inaan bedelna collegek maaha dukan coema dukan waa jest wa wu lamid yahay institution higr larning oo wadan ku yaalo oo bixinayo the same quality marka collegyaashana waa inay udagaalamaan in diplomaa iyo certificate loo soo celiyo waa inay udagaalamaan dagaalka markan wa waa inay strong lo nodaan ay xaqooda udagaalamaanajaamacduna kor ay ku haraan laguna kaalmey ina horsisodanw garti waa mahadsan tahay doctor cabdisalaam balinu galno dhankaas iyo mid kamida shekoyinka uguiisahabadeen macalimiinta waxaay diideen baa layii ina promotion la siiyo oay noqdaan maamulayaaha isuulada saddex jeer bay soo dhejisay guddigasaaal macalimiinta ee t c waa sadex jeer waxay soo dhejiyeen ba la ya tiro gaareyso kun iyo kow qof macnaha kun iyo ko boson in ay soo codsadaan macalimiin wax soo codsadan waa la waayay saddex jeer oo ay soo dejiyeenba macalin baa tahay manhajka waxbarashada iyo howlihiisu aad baa ufahansan tahay macalin soo ku ku farxi jiray in promotion uu raahsado maamulo noqdo hadta ay laag kubiin jireenlacag hadii ay noqotaba manaha dadaal lagu geli jiray ma aha macalinkan in uu noqdo maamulo manaha in uu principal noqdo har teacer noqdo signor teacer wuxuu rababa haate maxay tahay sababta macalimiinta ay udiidan yihiina noqdaan maamulayaasha aan kugu daro guddigaasi guddiyi waxaa jiran macalimiinta ay ku midoobeen ururo ay kumidoobeen nat guddiga ay ku midoobeen macalimiinta dugsiyaadka hoose hexe ee loo yaqaano as dhammaantood waxa ay sheegeen in macalimiinta aysan rabin sababo la xiriiro in maamulayaasha ay maalmaha noqdeen trup ama goob manaha qofkan culeys uu sii soo armayo hayani saouan dhanka laagtayartaynmarka maay tahy wayaalaa maaimintaudiidaa ina nomuya

dadka iskara maanta laqora jir da waa dadka waa badan yihin braan dadka ma aadaan macalinimada dadka ma aadaan waxaa loo aadeynin macalinimada waxaaweeye incomkw lacagta aad heleysid iyo nolashaadi isku mid maaha marka wax uu ku kasbaay aaama ku dherigelinayba ma laha inaad macalinimo qaatid tan aan kusoo laaban princil principl ama n principl arab sheego magaca weyn way magacaas magaca weny ruux marka northern kenya jooga haduu magacaas u qaato oo dhaho mathalan principl laga dhigay school ku yaalo lafi camal you... ama ama ceelwaq duurkaas ku yaalo nin kaa marka waxaa soo foo saaraya dhibaatooyin farabadan ko ninkan shaqo weyna loo dhiibay lacagtu qaatatana waxaaway boqol kun kama badno ama hadday ka yareenba haday badatana wax yarunbaa dhaafi doono marka ninkan

intaas waxaa kusii dheer n notisa ninka ka shaqeeyo qaaraan ayuu bixiya aaraan o sharciyasaneen qaaraanka dawlad a lasla yaqaan sooma waa tax in waa qoreyihi sooma markaan bixiyna waxaa helaya saisan helaya laakin waxaa barbar socda ninka soomaaliga markuu mas-uul noqdo qaaraan qaaraanka wuxuu yahay ki aros rab isagaro aros bixina ynda adaa mas-uul cabdulah n da cidda mp a ciddi nin kalauma maqno ciddaad yariste familigaad kamaadlayo hata qabiilkaas hoos kamaadlayo dadka dhan ada kusoo firnaya marka matala ninki adu principl o mra aa l laagt araanka ninki dhintay cidi isagaa lagu qoraa ninki na gursa rabo isagaa logu qoraa ninki lasoo xiro isagaa lagu qoraa h ninkan hal ruuwaaye intaasnqr iyadoo la weydinayn maxaa qaadata maai orta maaa kusoogala noo sheeg ba lama weydina a ma waale uga cararaan waaa kamid fad n naad mnafaaad kuma jiro magaca weyn waa lagu kuufad weyn waa lagu saaray kuufada lagu saarana hoos waba kuma jiraan ninka markuudaala hadii iskuol la gubo yaa lagu dhiga isaga haddii calo xanuun ishool ka dalaaco oo n cunag dhinto yaa maxkamad la geena isaga haddii iskuolkaas grub oo criminals ay soo galaan ay gubaan yaa la qabsana isaga intaas waxaa usii dheer mas-uuliyad kale ah communityga uu dhex joogo dhan waxay leeyihiin ninkaan a liida isagaa naaga adil ados lacag bixina isagaa qaraankan bixina isagaa kan bixinasant marka waa daali macalimiinta waxaa kaloo jirtaa in ay wasaaradda waxbarashada macalmihii ugu dambeeyeen ay sheegtay in ay jiraan lacagay ufasixi doonaan iskuulaadka lacagahaasi weli waxaa la sheegay in tiradii ama sidii ay rabeen inaysan gaarin inaa lacagaha loo fasaxay iskuulaadku belihii ugu dambeeyeen in yar ayaa loo fasaxay marka waay leeyihiin heer macnaha waxaa la joogaa isuulaadkii ama iskuulaadka sare ayo cuntlwaayoilmihii loo diro oaa dmarka culaysyadaas aygu qeyb maka yihin waaka arayayay ka tahay of course ey bay ka tahay sababt waaa weye matala hada arday kun arday isoolka ajoogaan

soddon kun oo macalin ayaal ayaa layihi soo apply gariyaan three month four month ago afarta intaas waxaa marka tectologia dadka soo aply hal iyo laba oy waxaa la soo saaray reporta in communityal afare ay qaateen boqol kiiba siddeetan boqol kiiba sagaasan ay qaateen oo kasoo jeeda central iyo western iyo ritvalley waa sax ani shaki markas aan soo dhajiyo ninkii rabunbansina

nancy macaria ma waxay qabataa xil udhigma kan u qabto ecal ma orta kenya markaad joogto waaw o dhor h kala sao saaray ruux markuu education malo wuxuu malaynayaa in wasaaradda taliinta wa wab gaant ku hayso wasaaradda taliimta wa walbi gacanta kumahayso matala markaan ka hadlayn macaliminta management-koodii qoritaankoodii mashaarbixintoodii trminationkoodi iyo ipline-ood dhan waxaa loo dhiibaommisson tc sababtana waxaa wey markaad human resource la tacaamuleyso waa inaad department goli sameysaa ila arrimo fara badanaa soo dhexgala traininka disbrinka wax badana soo dhex gala marka haddii wa walba wasaaradd loos keeno wasaaradda marka waawaa policygi sameyn la dadta wa baly ila human resoucea la tacaamuleysaa oo fara badan taas marka waxaa keentay in commissionka t c la bixiyo constitution kenya la dhexgeliyo bandaan kala ay degaan ma xumo fikrad ahaan laakiin <T> marmar <mic> waxaad <t> moodaa in som policies ay sameeyeen ay dhib ku tahay dadkadadka pastoris <mic> guud ahaan dhib ay ku tahay masalan waxay kuleeyihiin intery grade oo tichin la galaayo waa cea plus dadki kenya nairobia mander <mic> <t> mandera ama wajer kasoo baxay ca lus markay helan jamacadda ay tagaan mamaubaahan ma in ay xagga tagaan iyo in aysan sameynin wacyigelin fara badan oo kusaabsan shakada macalimad inay dadka soo sajilaan xataa dadka loo sameeyo oloa carde loo sameeyo hoos kasoo fulaan ladhaaga in loo sameeyo xogoo dadka northern kenya iyo pastol community gacan bedaxeyn ayay u arkaan nasimashari shaksiyadeedii agnes inibu dhimaha yani waa shaksi of s meesha lasoo dhigay laakin siyaasaadka olsharciku degan ayaa wuxuu yahay dad buu xirayaa taasa marka la rabaad in dadki a baarlamaank ka shaqeeyo iyo mbiyaasha iyo gebanyasha ay lubi sameeyaan ay ay beddelaan ha truth ains in ay bedelaan ay dhan dadki galayo t tacers professor soo galayo inuu c minus uu soo galo laakiin loo fiiriyo ama d minus u soo galo laakin loo fiiriyo maxaad bareysaa matsalan subjectka aad baraysa daad ku fiican tahay guud ahaan ca minus aad ka haysataa laakin labada subject islamic iyo r ee aan ka qaba waa bari karta sooma oo lagu fiiriyo subject co subject lagu fiiriyo saas marka dadka loogu gudbiyo ama different training modls la keeno ladhaho uldatio train waaj maaiin gtaaa e c d training waa laaa jira primary taers waaladaajira secondary taer waa lada jir lakala aadqaado saasna marka dadka lagu keeno marki la keenana incentie ia laag fica loo baan aado other dadka waxbay baranayaan markay bartaan private setor aadana ama di kal dla irank a tagaa sid somalia ethopia meel kale iska tgaan marka ulus human resource marka teacur service wa waa commission o independent way imtixaanaadka dad ka qaado kenya national examination center examination center isagana waa independent way wasaaradd ma osimaado lakin way isla shaqeeyaan k i c d kenya of carrlar development isagana waa institution gooniye maosimaado wasaaradda lakin waa isla shaqeeyaan alot of independent institution ayaa jira oo waxyaalaa specifica qabta taasna way fiican tahay shaqada markas way fiicnaani waxay monitoring adhaci kara lakin wasaaradda waxay uxisaaran tahay inay samayso siyaasadka guud iyo monitoringka iyo iyo strategic planka iyo inay inay mobilization sameyso dhanka lacagta haddii la waayo maamulayaal soo soo qaataan ama jigooyinkan buuxiyaan lab waa kun iyo kow jagayar maaha guud ahaan dalka hadii la waayo maamulayaal buuxiyaan xalka muxuu yahay dhibka inta la gaa r waaawe maaa maaaloaa sad jeb laagta aad sheegays ayayar laaga rad a aa rd aag ninkaan ninkaan dur jooga ar haysta wabarashoraba hormar rabaa imple wy wwa weyn ota maa lacagta macalinka kar ad mishaakiisa kordhi ninki meelaha durk jooga wasshadii lawaayo

laguma siinayo lacaga security laguma siinayo lacaga laguma siinayo boqolka s har laguma sinayo guri laguma sinayo waxaa laleya olkan boqol kuna n magaaladan kawena ano broka heli kare an meelaa soda boqol kun aa hili kara me macalin boqol kuna is magalada ska socdo marka teputom waa lacagta macalinka iyo mishaarkiisi iyo nolashiisi iyo iyo ilali macalinka maasantahay doctor cabdisalaam waan kaaga mahadcelinayaa sida qoraxbeen barnaamijkaga qabta gabagabadii maxay tahay farintaad ku aadan adigu dhanka c b c iyo hadii manhajkan cusub ee c b c uu hirgalo farintaa dirilahayd goolka qoy bari io soomaalid kudhegeysanaysa iyo fikrada ay ka aaminsanyihiin c b c kan adig aaddir oreynti waale c b c waa mashruuc cusuban waa cunug yariise haduu gurguranaya marka cunuggaasi bal aa isla ilaalino ta labaadna waxaa wey markuu cunug koro aisagaa wareysan doona inuu si fiaso koreen kale in la kaalmeeyo dawladda in barnaamiskaasu ergelo tan labaad waxaaweye maadooyinku waa badan yihiinalasoo yarayo yanlrnnareasiy aada waasue in lasoo yarayo in macalimiin cusuban maakaan tanfidinesa a implementation kusamelatrengeriyo infrastructurana la fiiriyo macalimiintana la fiiriyo arning materaa si fiican loo ilaaliyo lacagi badanna la keeno hadiay noqoto international partnr ama dowlada la keeno community-gana wacyigelin badan loo sameeyo macalimiintana xuquuqdoodii asaasiga la ilaaliyo environment ay kushaqeynaaa loo bedelo intaasubaan kusoo koobaya aadanamaadsantahay wa maadanta cabdaam waa kaaga mahad ceil si qruxbee barnama qeyaa daawadayaal intaas kusoo koobeynaa barnaamijkeena subaxnimo a hogaanka stn si toos adogola socoteen muuqaal bahaya ten xaruntiisa dhexe kuleeyaha caasima dalka kenya nairobi anigoo cabdullahi xusein tobanaad in la soocodsiinaye been ayaa farsamadu ahaa tan iyo kulanti dambe nabadgelyo